xafladdani ay ku qalinjibiyeen arday dhammaysatay dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee Central Education oo ku yaala degmada Bulaburde ayaa xaflad maqaamkeedu u sareeyo loogu qabtay hoolka weyn ee degmada. Waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardadani oo tiradoodu ay gaarayso 34 arday ayaa waxa ay kala yihiin dufcadii labaad ee dugsiga sare iyo dufcadii lixaad ee dugsiga dhexe ee Central. Ugu horreyntii ardaydii ka qalinjibisay iskuulka Central ayaa goobta ka soo jeediyay khudbadooyin kala duwan. dharaar gabay bay sidaa dhambaal weeye waqtigu rajada guul bay dhashaa aqligu waa dhaamiyaa dhaqaaluhu waa cilmiga markaa dhanka waxaan ka eego dhayo markaa dhanka waxaan ka dhaliishu waxbay dhistaa dhaahay ereyda waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaaga leh haddaatahay ruux dhibsaday dhagti iyo afka ismaqlaan adkaysi haddaadan u dhalan afaygtu maamulka degmada Buulaburde oo horkacay gudoomiyaha degmada Axmed Maxamuud halkaney ardayda maanta ka qalinjibinaysa inay dadaalkooda qayb qaadato farxadda kelmadda dardaaran oo nagu soo jeeday gudoomiye falyeenta fadal idinkuna ila soo dhaweeyay lacagta bisha uu ka bixin doono arday gaaraysa 10 arday inta uu xilka degmada uu hayo. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo xafladdan ugu faa'iideysanayaa yacni waxaan ku baaqayaa 10 arday oo lacag la'aan ah. oo masaakiin ah oo waalidintooda aysan awoodin inay ka bixiyaan fiiga iskuulka ayaan ka bixinayaa ka maamul ahaan insha Allah ta'ala. walaalkay aweysna waxaan ka codsanayaa insha Allah ardaydaasi inuu si wanaagsan u ogaado ilaa ay dugsiga bilow ka bilaabaan ilaa iyo secondary school ay ka baxaan insha Allah intii aan joogo inaan ka sii bixiyo insha Allah ta'ala fiigoogaas. Ustaad aweys oo ka mid ah macallimiinta iskuulka Central ayaa u mahadnashay gudoomiyaha degmada ardayda iskuulka Central waxaana uu kula dardaarmay inay sii labalaabaan dadaalkooda. Runtii waxaa aad iyo aad igu farxad weyn inaan maanta la qaato xaflad qalinjibin ah oo aad u faraxsan, waayo waxay ka mid ahayd meesha maanta aan taagannahay himilada iyo hamiga aan ka lahay nolosha ayay ka mid tahay. Waxaan kaloo rabaa meeshan inaan uga mahadceliyo maamulka degmada, gaar ahaan gudoomiyaha degmada Buulaburte Mr. Axmed Mahad Nuur oo isagana nagu soo biiriyey ama nagu soo kordhiyey maadaama maamulka ugu horreeya cusbaa uu ahaa waqtigii maamulkiisa uu cusub yahay, haddana u istaagay in waxbarashada degmada qayb ka qaato, gaar ahaan ardayda maaragtay aadka u liita ama agoonta ah ama danyarta ah ee aan awoodin dugsiga inay aadaan, in uu ka soo xusay ama ka soo xulay 10 arday ee uu dugsiga Central keenay, isla markaasina uu kafaalad qaaday ilaa dugsigooda sare ay ka dhammaynayaan. Iskiriyaali raage warbaahinta qaranka Buulaburde.